koranti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka h b n woaad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka waa habeenimo axad ah oo isniin ay soo galayso shan iyo labaatanka bisha dicembar sanadka laba kun iyo labayo labaatan caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka iyo ugrayn iyadoo duqayn culus loo geystay gobolka doneski halkaasi o ay ku dhinteen dad ku dhow labaatan qof dhinaca kale magaalada caasimadaah kiyef ee waddanka ukrein maanta oo dhan waxa yeerayey seriga kadiga diyaaradaha iyo weliba weerarada gantaalada iyadoo taasina ay ku soo begantay iyadoo loo dabaaldegayo munaasabadda ciidda masiixiga oo maanta si weyn looga xusay dalalka reer galbeedka waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku aadan madaxweynaha waddanka ruushka oo ka hadlay wadaxaajood iyo nabad inuu diyaar u yahay iyo in kale geesta kale waxaan eegi doonaa turkiga oo kala hadlaya ruushka inuu isticmaalo hawada waddanka suuriya si halkaasi howlgallo uu uga fuliyo dalka afghanistaanna dhowr hay-adood oo kuwa samafalka ayaa joojiyey howlahoodii kadib markii taalibaan ay haweenka ka mamnuuceen inay wax shaqa ah ka qabtaan hay-adaha caalamiga ah iyo nj o yada waxaan kaloo eegi doonnaa warbixin ku aadanaao lumaysata reer iiraana oo soomaaliya afduub logu haystay muddo ka badan ideed sano ayaa waddankooda dib ugu laabtay sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkan idin kuu haynan waxay ku aadantahay muddo konton sanna markii ugu horeysay waxa kordhaya waddanka ingiriiska lamaaraha aan isku faraxsaneyn waxaana laleeyahay waa cirka isku shareeri doona furiinka soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkada xawaalada ee safari remed وشركة حوالي ذي وفي ذي هي ذي الكويك سيعرض هالشوف فا فا هالدراجة أديك ستة أديك السفاري شمت بوقع سايت كشركة ذا www. com محمد محمود عدي أو برمش كسكسو دوي أيقذ ككشرة محمد عن كبلونه يجرين أو المدمانته إن هيذ مارين كل أو أي سعة مصيبة يمشقوا جرهم haddaad noogu bilowdo duqeymihii dhacay iyo dadka dhintay gobolka donesk sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddanka ukrein ilaa iyo lix iyo toban qof ayaa dhintay toddobaatan iyo labo qof oo kalena wo ay ku dhaawacmeen weeraro lagu qaaday gobolka donesk iyo magaalada caasimadda labaad ee karkef iyo gobolka kharison waxaa sidoo kale la sheegaya in meelaha la duqeeyey ay ka mid yihiin goobo ay dadka rayidku isticmaalaan waxaana la xaqiijiyey uguyaraan lix iyo toban qof inay dhinteen ilaa iyo lixdan iyo afar kalena ay ku dhaawacmeen gobollo kala duwan waxaa sidoo kale soo baxaysa in maanta magaalada kfa caasimadda wiishka kadiga weerarada xagga cerka ah ama gantaalada ay yeerayeen kadib markii la sheegay in diyaarado ay ka kaceen dalka belaruus kadibna ay soo degeen laguna dhawaaqay in laga noqdo e wargelintaas la xiriirtay weishashkaasi ruushka ayaa sidoo kale sheegaya inay diyaar u yihiin inay cid walba wadaxaajood la yeeshaan madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin oo la hadliyey idaacaddiisa ayaa sheegay in ruushka uusan ahayn cidda hor taagan wada hadallada

maxaa loo fasirtay macnahama wuxuu ula jeedaa in uu daalay oo dagaalka uuu filayey inuu saddex maalmood ama toddobaad u kusoo afjarmi karo imika u dhaafay saddex boqol oo maalmood mise wuxuu u arkaa inuu imika gacan sarreeyo oo wax kasta oo shuruudaa oo isagu uu wato la yeeli karo saxaafadda ayaa waxaa la hadlay madaxweyne putin ee war dheer ayuu jeediyey hase ahaatee qaybo ka mid a ayaa dhinacyo kala duwan soo qaadanaya waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid a difaaca cirka uu maraykanku ku taageerayo waddanka ukraine gaar ahaan diyaaradaha nidaamkan loo yaqaano difaaca cirka ee maraykanka ee patrotka la yihaahdo waxa uu ku sheegay inuu duq yahay una dhigmin s saddex boqol haddii la siiyo ukrainea uu wax weyn soo kordhinay waxa sidoo kale uu sheegay in dhibaatada ka dhacday waddanka ukraine inuusan asaga mas-uul ka ahayn ay mas-uul ka yihiin maamulka ukreine iyo dalalka reer galbeedka ee hubka kusoo dababulaya gobolkaasi waxaa kaloo uu sheegay inuu dow uleeyahay xaqna u leeyahay inuu difaaco danaha dadka ruushka ah ee gobolada uu qarameeyey muddo dheerna ay dagaal ay ku riiqdeen ay ku jireen reer galbeedkan ay waxka qaban waayeen ayna ahayd inuu mar hore wax ka qabto waxaa kaloo uu sheegay in nabad marnaba إنه سنديري أو ديار ويح وحامو غطاء مركي أو قرميني يي قبل هذا أفرطاء وحا أو شاقي إن أو ديار ويحي إن أو وضح هذا اللقل ودنك يوكرين حساء آتي ودنك يوكرين أي ديري قارحان مدحوينها بارلمان كيسان مرسي يي. قرار آه إنان مرنب على لاحد دورين ودنك الروشك وحامو غطاء هذا الكيس مركز السوحر حوريو إنه أها موقف xag jir ah una marna tanaasul samaynin cidda la rabo inay tanaasulka samayso oo ay garwaaqsato in dagaalkan ukraine uu yahay mid aanan mataqaana lagu gaarayn hadafyada ay ukraine raadinayso hase ahaatee haddii wadahadal la rabo in la galo e qodobadii uu soo jeediyey in ay furan yihiin yo maxamed dhinac kale ruushku maanta wuxuu sheegay inay qabteen dhowr gantaal oo ruushka lagu soo rido o xagga ukrein ka yimid gaar ahaan gantaalo mareykanka iyo reergalbeedku ay siiyeen iyo ukrain oo wadanka gudihiisa usoo gudbay ruushkan dhinac kale wuxuu leeyahay gantaalahan batiriyod haddii la siiyoy ukrain meel kasto o yaalaanwaa beegsanayna taasi markaa ma dhalin kartaa dagaalka inuu faraha ka baxo oo ay noqoto markaas neyta iyo ruushka inay si toosa isu fara saaraan khabiirada la socda dagaalka ukrain kulligood waxay isku racsan yihiin ukrain inay adag tahay inay dagaalkanguuleysato reer galbeedka inuu dagaalka soo gelayo inuuna dagaalka soo gelin e ruushka sida ay sheegayeen dagaalka si dadban ayay ugu jiraan maraykanka iyo reer galbeedkaba maadaama ay sida ay ruushka sheegayaan hub ku soo daabulayaan iyo dagaal yahano ay ku sheegeen caluusho shaqaystayaal midda xagga difaaca cirka ee waddanka ruushka eweerarkii hore lagu qaaday meelo ku dhow dhow magaalada mosco wixii ka dambeeyey

generaalka xukuma ciidamada ukraine in ruushka uu qorshaynayo inuu guluf colaadeed oo ballaaran uu samaynayo uuna rabo ukrain inuu ka gooyo waddanka poland oo ah meesha loo soo maryo sahayda saadka iyo qalabka milatariga waxaana muuqata arrintaasi in ay rabaan in waddanka ruushka ay dardar geliyaan lakiin wakhtiga ay qaadi doonaan iyo waxay taha lama yaqaano لكن قناع أول بوحال يسكوب رأسين يعني إن جلف حوج لصوص صعدوا ااا اه حلقا وقبوجا متقناء وحوج وسوجليو وحنا روشكا إن أون واحد سمينين أنا واحد إنه دجال إن روشكا كصعب سن إنك تركيا وح وكلها اللي هي إن روشكا استعماله إن هوذا السوريه si howlgallo uu uga fuliyo kula dagaalamayo kurdiyiinta maxay tahay sababta meeshuu siuriya ay tahay hawadeedii ruushka lagala hadlaya maxamed waddanka suuriya sida aad la socoto sanadkii labada kun iyo kou iyo tobankii ayaa markii ay waddammada carabta ka socdeen wixii loogu yeerayay kacdoonka guga ayaa waddankaasi waxaa ka dhacay dagaal sokeeyo oo faraha la isaga gubtay oo ay horseed ka ahaayeen mucaarad oo ay xataa dagaalkaasi inta ballaartay oo ay soo galeen kooxa ay ka mid yihiin dacish iyo alqaacida wixii ka dambeeyey ruushka ayaa si toos u soo galay hawada waddanka syriyana waxaa gacanta ku haya oo ciidamada cirka eilaaliya ay yihiin waddanka ruushka e wadanka e turkigana sababtu u wergelinaya waxaweye difaaca xagga cirka waddanka suuriya waxaa inta badan gacanta ku haya waddanka ruushka oo xulafo dhowla ah waddanka suuriya suuriya hadii aynan heli lahayn taageerada wadanka ruushka sida ciraaq oo kale iyo sida libiya oo kale ayaa mar hore loo burburin lahaa laakin waxa ay noqdeen rag leh garab weyn waddankan turkiga la yirahdana maadaama uu bishii lasoo dhaafay qaraxyadii ka dhacay waddanka turkiga isagoo ka jawaabaya uu weeraro ku qaaday kooxo uu ku sheegay inay argagixisan yihiin e ka howlgala waqooyiga waddanka suuriya iyo waddanka ciraaq ayaa hadda waxa muuqata inuu idan u weydiisanayo waddanka ruushka in uu weerar ku qaado si uu kooxahaasi meesha uga bixiyo haddii uunan idankaasi weydiisano isku dayay inuu galo waxaa laga yaabaa

Uh, save the children iyo hay-adaha uh, uh, kale oo ay ka mid yihiin hay-adda qaxootiga ewaddanka norway iyo hay-adda loo yaqaana kele ayaa bayaan ee wada jir u soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ay shaqooyinka ay wadaan oo dhan ay joojinayaan shaqaalahooda dumarka ka tirsan shaqaalahoodana inay qayb muhiimu ka yihiin in loo gargaaro dadka ay caawiyaan ee faraha badan leh waddankaasi afghanistan waxaa sidoo kale la sheegayaa in warkan uu soo baxayo kadib markii ay kula yeesheen hay-adaha samafalka iyo qaramadi midoobe ay kuna yeesheen waddanka afghanistan talabadani waxa ay ka dambeysay markii xukuumadda talibaaniyiinta ay soo saareen wareegto ay ku dalbanayaan oga dalbanayaan hay-adaha samafalka ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah maadaama ay xadgudub ku sameeyeen dhar xirashadiisa xagga dumarka marka ay timaado in si la joojiyo gabi ahaanba ilaa iyo inta ay golaha shuurada ee wadanka afghanistan ay go-aan rasmi ka gaarayaan waxaana muuqata in tallaabadaasi ay cambaarayeen dhammaan hay-adaha uol ooleya xuquuqda aadanaha ee maxaliga ah iyo kuwa caalamiga ah mana muuqato talibaan in ay ka noqonayso talaabadaas ay qaaday waxaana muuqata in qaramada midoobe isha lagu hayo waxa ay yeli doonto maadaama ay tahay hay-ada ugu ballaaran ee wadankaasi ka howlgasha islamarkaana shaqaalaheeda ay ka kooban yihiin rag iyo dumar intaba in ay u hogaansamayaan talaabadan laqaaday in kale hay-adahan hadda go-aanka gaaray waa saddex lakin qaramada midoobe ila y hadda wa warar kasoo baxay ma jirto oo rasmi ah marka laga reebo cambaarinta guud

inilaalindoonan uquuda dumarka marka gabadho inay waxbarato iyo inay shaqayso wayaalah diinta diidan tahay ma aha sida caadigamr maay tahay sababta taaliban arimaa hadda usamaynyso oo markii hore xukunka imaanaenaadi kungoaamdiudhamaa dib usoo celiasabta wadanka afhanistan abaatan sannadood ayaa waa ka socday dagaal ay horseed ka ahaayeen maraykanka iyo nato wax allaale iyo wixii ay rabeen in ay ka meelmariyaan waddanka afghanistan waa shaqeyn weydei xoog baa la kaashaday dagaal dnaxariisdarraac oo labaatan sano socday ayaa la kaashaday hadda waxaa muuqata talibaan siyaasaddeedii ku salaysneyd arrimaha bulshada iyo arimaha siyaasadda oo markii horeba keenay in dagaal lagu qaado lana burburiyo waa laga adkaan waayo waana socon weynay haddana mamuuqato in talebaan ay wax ka maqlayso qaybihii dagaalka uga adkaan waaye cambaraynta ay soo jeedinayaan taban uma muuqato inay dg u dhigayso tan kale arimaha ka shaqaynta wadanka gudihiisa go-aanka cidda gaaraysa eemasuuliyada sarekaawadanka dan maamusha waataleban taebanna reergalbeedku waa go-doomiyeen ma u ogolaa

waxyaabaha ay sheegaan iyo siday u hadleenna wax iska bedelalama arko marki laga gudbo in dagaalkoodii uu fashilmay oo ayku guulaysan waayeen hadii si kale loo dhigana ay ku jabenadsomaalia waantaaleeyaaadakairan gaaayidsanoaarton qofooumsigaamalumaysat aha oo iran u dhashay oolagu hastasomaliamaadwarka arintanku aadananoo faafaha kaluumaysatadan ee maanta ka dhoofay soomaaliya ka dhoofay ee tegey waddanka iraan waxa ay ahaayeen kuwo la qabtay sanadkii labada kun iyo afar iyi tobankii iyo labadii kun labadii kun iyo sagaal iyo tobankii waxa ay ka koobnaayeen iraniyiin iyo bakistaniyiin waxaana muuqata in muddo dheer ay ku jireen gacanta ururka al-shabaab oo ku qabatay xeebaha soomaaliya e bishii lasoo dhaafay ayaa ururka taliban ururka al-shabaab waxa ay sii daayeen dadkaasi ee boliicka ayaa gacanta ku dhigay soomaaliya iyagaa baaritaan sameeyey xaqiijiyena raggan inay kalluumaysta yihiin waxaana cad e baaritan kadib in loo diray dalkoodii e aeroportka magaalada teheran ayaa waxa aad ugu soo dhoweeyey eheladii dadkaasi ay muddada dheer ka maqnaayeen ee tobanka sano ka badan waxaa sidoo kale xusid mudan xeebaha soomaaliya in muddo dheera ayaa waxaa jirtay cabasho la xiriirta in kaluumeysi qanuunka khilaafsan ay ka wadaan dalal badan xeebaha soomaaliya in ay ka kaceen wax ay ku tilmaameen burcabadeed e waddamada reer galbeedka hase ahaatee u hayst dadka maxaliga ay u haysteen in ay difaacayaan xeebahooda muddo dheer ayaa waxaa socday qorshe ay reer galbeedka ay qeyb ka yihiin oo xeebaha soomaaliya looga ilaalinayo in ay noqoto goob burcadbadeed ay ka qowleysato ama ay weeraraan marinka ugu balaaran mid ka mid a marnimada ugu ballaaran caalamka ee ganacsiga adduunka maro hadda waxaa muuqata burcadbadeeddii in nidaamyo kala duwan ay soo baxeen in la aas aasay ciidanka xeebaha

markii ugu horeysay uu gaarayo bilka ay reerka toddobaadkiiba u isticmaalaan noloshooda caadiga ah waana markii ugu horeysay uu sicirka intaas gaaro waxaana lo ugu wacan maciishadoo kor u kacday shidaalka oo kor u kacay kiridii oo kor u kacday iyo shaqa la'aan bacan oo la filayo in ay aad u korando waxaaso dhan marka laisku daro ayaa waxaa la leeyahay bisha sanadka soo socda ayaa e waxaa la gaarayaa tobanguuradii markii ay bilaabatay in waxaanoo dhan la isku xorxooriyo oo la fiiriyo ascaarta sicirka shaqada waxa ay leeyihiin marka e markii ugu horeysay ayaa furiinka iyo farxaddarrada waxa ay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey eebed waxayna tusaale ka dhiganayaan in ilaa iyo shan boqol oo kun dad ku dhow inay shaqala-aan ku dhici doonto taasna ay culays saarayso xiriirka ka dhexeeya qoysaska iyo nolosha qoyska waxaa sidoo kale meelmar noqonaya qaanuun cusub oo fududaynaya nidaamka laysku furo ah ninka iyo gabadha isqaba in ay kala tegi karaan iyadoonan cidna cidna eedayn haddii arintaas ay meel martona waxaaleyah waxay dirdirgelinysaa furiinka inuu bato waxaa sidoo kale xusid mudan nidaamka furrinka ee waddanka britain ka jira ilaa iyo afartankii sane ee lasoo dhaafay hoos ayuu u dhacayay waxaa jira qoysas badan oo ingiriiska britain ku nool oo aanan isku qabin nidaamkii ay dadku tegi jireen goobaha kiniisadaha ah hadda waxaa badan waxa ay ku tilmaamaan in lamaanaha iscalamaday ee isla noolaadaan caruurna dhalaan guurkii yaraa e jiray ayaa waxaa laleeyahay aad ayuu hoos ugu dhacayaa arintaasna waxawye mid saamayn ku yeelanaysa mujtamacawaddanka britain boqolkii sanooo lasoo dhaafay wadanka britain boqol sano ka hor dumarkiisa sida wadamada islaamka maanta ka jirtoo kale waa xijaabnaan jireen haddana waxaa muuqata in isbeddelka ku dhacay kiniisadda iyo isbeddelka ku dhacay dadka waxaa muuqda boqolkii sane ee lasoo dhaafay wadanka britain in u noqday waddamada ay ku yaraanayaan dadka aaminsan diinta masiixiyadda haddana waxaa la sheegayaa arimaha bulshada inuu culays ku hayo xaggii dhaqaalaha xaggii farxadda xaggii caruur dhalida wax walba dhib ayaa ka taagan waddamada eurub guud ahaan gaar ahaana britain waxaa muuqata in afartii hay-adooda ugu waaweynaa ee daraasadda ka sameyn jiray arrimaha bulshada gaar ahaan ayaga oo isticmaalaya halbeegyada ah ijaarka mushaarka cunnada ascaarta in ay leeyihiin farxadda waxa ay maraysaa meesha ugu liidatay ebed waddanka britin وهجاك محمد محمد عدي أد ياد بضم هالسنتة هاي دا وضيع أنت هس إنه عاوة برنامج كوسو وأنا كم هالسنتة هين دا وش دا برنامج هدي أتوقع صبتها بيجي إنه فيسبوك يوتيوب كي تويتر كوا كوسو بير سي أضوه شو وركا يولي معلومات كحيسارة هل كان أي نكسو جد بينه هبيت دم بأيام نوب بلام هدي الله إدمه نبتقليه